arunta akadeemiyada booliska ee degmada Armo ee gobolka Bari ayaa waxa tababar loogu soo xiray 600 oo askari oo in muddo ah tababar ku qaadanayay xarunta akadeemiyada ee ku taala degmadaasi soo xirida tababarkan ciidan ee ka dhacday xarunta degmada Armo ee gobolka Bari ayaa waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ka mid ah wasiirka amniga dawladda Puntland General Cabdullaahi Siciid Samantar iyo mas'uuliyiin kale taliyaha ciidamada booliska dawladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ugu horeyn ka hadlay xafladaasi ayaa u hambalyeeyay ciidamadii tababarka halkaasi ugu soo gabagabooday waxaan hambalyo iyo boogaadin hortiina uga soo jeedinayaa ciidanka tababarku maanta halkan ugu dhamaaday kuwaas oo aan aaminsanahay asluub wanaag dadaal iyo dulqaad inay muujiyeen muddadii ay tababarka ku jireen wasiirka amniga dawladda Puntland General Cabdullaahi Siciid Samatar oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay gabagabada kulanka xafladaasi loogu soo xirayay ciidamada tababarka ee degmada Armo ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya ay si toos ah u taageersan tahay dawladda Puntland dismada dina runtii qayb weyn ka qaatay hore haddeerna waxay garab la taagan tahay oo ayaan marnaba ka baaqanay waxaalla waxay gacan ku siin karto oo magaraysaa sidii dowladda soomaaliya ay lugaha isugu taaganahay walaabtiinaa hadda 20 sano waxaynu leenahay dowladdii soomaaliya federaalka dowladdaas federaalka ah baa hadda runtii ictiraaf haysta tababarkan loo soo xiray ciidamada booliiska ee lagu soo gabagabeeyey xarunta akadeemiyada ee ku taala degmada Armo ayaa waxa ay ka koobnaayeen 504 rag ah iyo 60 dumar ah kuwaasoo intooda badani ay ka kala yimaadeen gobollada kale ee dalka Soomaaliya ciidamadan tababarka loogu soo gabagabeeyey xarunta akadeemiyada ee degmada Armo ayaa inta badan ciidamadani waxa ay ka kala yimaadeen gobollada kale ee dalka Soomaaliya soo gabagabeynta ciidamadan ayaa la filayaa in ay ka howlgalaan goobaha talisada ciidamada booliiska ee ku yaala dalka Soomaaliya si hawshii loogu tababaray ay u fushadaan